dhaartay oo yani aniga liisoo xanjabay ama la raadinayo oo walaalka noo sheegay shubaaba arintaas iyo taa baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay kadib asxaabta aniga ugu dhowaay ehel family qaraabo kulli meel walba iyo la soo xiriirayeen snapchat instagram oo ay ugu dhahayeen cadnaan isiraale waanu baqaya reer aabbahay ku dheha u bixin bogaan kala socdaa inaga badan puntland waanu dhiman puntland boqortooyadeenii puntland asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wani salaam soomaaliya meel walba adduunka joogtiin oo walaalkiin cadnaan qofkana la hadla waa cadnaan model sida cilan ku soo aragteen ayaan rabnaa inaan ka hadalno run ahaantii marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa asxaabta dadka igu dhow iyo asxaabta kale professional aan saaxiibadaan ka nahay run ahaantii waxaa saas u leeyahay waxay tahay arrin yar waxaa jirtay oo yacni aniga liisoo xanjabay ama la raadinayo oo walaalka noo sheegay shubaaba arrintaasi oo ayaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay kadib asxaabta aniga igu dhowaay ehel family qaraabo kulli meel walba iyo la soo xiriirayeen snapchat instagram oo ay ugu dhahayeen cadnaan isiraale maxaa la dhahay ilaahan baa wax ilaalin kare idinkana aadaan iga mahadcelinaya khaasatan wliga familkayga aad iga walwalaaya ayagana halkan aan ka salaamayaa run ahaantii waan iga mahadcelinaya taas waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc yar mawduucaas anigu ku dheeraanaynin barnaamijka social media ayaantaan taagnay run ahaantii horta ani barnaamijkaasito waxaan ka ahaay banaanka meel aan kasoo galin lahaa hadda ma garanayo aniga ahaan cadnaan ahaan barnaamijkaasito waa la socday bilow ilaa dhammaad weli maan ka soo hadlin baraha bulshada oo aniga youtubekayga ama instagramkayga mise ha noqoto meelo badan run ahaantii aniga arrintaas aad ay ii taabatay oo wax laga xumaado oo wax soomaalidan ay ku xumaato alxamdulillah horta marka koowaad anigana waxaan waay waan caafimaad qabaa ilaan baa wax dili karo aadan wax u sheegaya malahan taas markaan kasoo tago barnaamij waxaa jirtay oo yani aniga laigu raadsanayo horta aniga ilaa hadda qof yani aniga isoo wacday ama cadnaan war ugu baahanya dhamaahan hadalhaynta magaalada unbaa ka maqlaayay cadnaan isku badno cadnaan waa lagu raadinaya cadnaan saan ka dhacda ilaa hadda aniga seef aan ahay meel seefna waan joogaa run ahaantii waxaan rabaa inaan yani arrinta loo bedelay qabyaaladaan rabaa inaan ka hadlo soomaali weyn ee dadka dhan madaxa isku geliyay waa dareemi karta qofkii barnaamijkaas ka dambeeyey aniga markii kuwaad markiyani laga soo tago qabyaalada horta nin yani oo soomaali weyn loo taqaano oo fanaan soomaaliyeed ah sharma boy unbaa hadda arrintiisa ani laygu maagaya oo yani sharma boy markii soomaali ahaan laga soo tago waa nin nadiirkiya waa nin aan saaxiiba nahay waa nin mar walaal aan nahay haddii yani oo la dhaho sharma cadnaan yani ugu dhow yani magaalada nairobi jooga dartiisa loo xumeynayaane dn waa ogtihiin nin marka laga tago soomaaliga marka laga soo tago nin walba qabiil ku dhashay aniga dad unbaa wuxuu ku ahay dad baunbaa korkaas iga fiirsanayo arin walba oo banaankaas maraa dad unbaa leh anigana sidoo kale dad baad iga dambeeyo dad baa yani aniga markay yani waxay soo gaaraan soomaali marka laga soo tago ii gubanayo ii daqnaayo oo tolkayga noqonayo taas waa taas barnaamij kale oo yani nin meeshaan wuxuu isku dayay laba qabiil inuu isku horkeeno labada qabiil waxa iskaga horkeen karo horta ma jirto meeshaaneto nin walbo wax ka socda meeshaan caadi ujeedaa yani waxyaalaha dhacaayo sida yani waxay u socdaan maxaa la dhahay dadkaas yani qabiilka hadda labada qabiil isku keena waa dad walaalo ah waa dad sharaf leh waa dad yani cizi iyo sharaf ay ka wada dhexeyso yani dad isku keen karo ama dagaal yani oo yani markii qalmid way ka kici kartaa laakiin aniga markii yani cadnaan ahaan lasoo beegsado oo yani la dhaho sharmayd cadnaan nadiir yihiine dhankiisa laga taabto yani qofkaas barnaamijkaas ka dambeyna waa ognahay aada ugu xumaayo maadaama yani arrinkaasito runahaantii barnaamijkan ma rabin inaan ka hadlo inaan ka gaabsadaan rabay maadaama asxaabta yani dadka aniga igu xiran yani ay ka tirsan yihiin shanta soomaali aniga janaalkayga intaasoo kun qof ay igu xiran ma rabi yani in yani qabyaalad iyo qurun iyo yani dhalinyaraad isku dhegdhegan iyo dadkii xumaata loo kala la dhexaadiyo annaga dhalinyaraan nahay hamigeenu waa meel sare
een adduunka soo arkaysa wax isku dhigan markaysid anaga soo mar hadaan nahay labada qof madax kor u soo qaado waa lagu dhigaya aniga un baan gadaal isku celinayno wallahi run ahaantii een halin un baa waxaan dhihi karaa waxaan arkay maalintii dagaalka barnaamijka neto uu bilowday ilaa maanta yani dad asxaab waxaa jirin oo yani ay ka dhexaysay ciish wadaag ama yani cunto la salucno laakiin hadda aan islucno karin oo gafur isku taagaya qabiil dartiisa heblo san wallahi lacalin ma bay ku sheegin waan arin aan aad ugu xumaaday taasi runahaantii soomaali maxamed waxaa leeyahy meel walba adduunka joogtiin aan isku dugnaano walaaltinimada baana deeqda wallaahi annaga unbaa wax iska dhigi karno kiina hoos jooga haddaad kor usoo qaatay beri idinku bogfaanaysiin sida ajaanibti kale oo yani si ula tartamo laakiin annaga haddaan dhahan waa isku dhegdhegaynaa gadaala isku celinaynaa cadnaana madax kor usoo qaado sharman kor madax usoo qaado gadaala u celinaynaa qabyaalada baasha u bedelaynaa saan intay ka dhacday waad aragteen waa diina macalin noqotay maalo hore qofkaasiyt waxaa ku taageeraysan qabiila ku taageeraysan marka dambe wuxuu yahay dhan waad akhristeen bilaab ilaa dhammaad heer wuxuu marayaa laagti ee ka tira badato yacni video markuu soo gelayo ow laagti dislaaga lagu horeeyo aad arkaysiin sharmana waa wiil soomaaliyeed waa wiil yacni dadkiisa jecel oo waad soomaalinimadiisana ay ku weyn tahay marabno yacni qabiil iyo qabyaalad iyo quran inaan ka hadalno alxamdulilah anigana waa nabad qabaa waxaan aaminsanahay teeda markay soo gasho unba yani ay dhammaanaysaa qof aadan wuxuu ii qaadayna malahan haddii waxay soo gaaraanne ehelkeygi iyo tolkeygi iyo soomaaliyeed bay u taalaa mana aaminsan in wax soo gaarayso wuxuu rabna ha sameeyo aniga ayaantan maalinta barnaamijkaas bilaabatay oo aan ka gaabsaday oo aan ka aamusay ninkooda walba wada baalkaneeto inuu igu daba jiray oo yacni siyaabooyin kale uu ii isticmaalayay waan dareemayay waana filayay alxamdulilah aniga hadda waan caafimaad qabaa haddii waxay soo gaaraanne idinku baan nala soo wadaagi doonaa hadduu alleedmo waxaa kaloo aan la yaabanaa hadal uu ka dhawaajiyey mar walba social media ku oonaaya oo ninka ragga wax ilinta ka keena ma garanaysaa waa ciil inuu qofka markii garbiduub loo qabto ninka ragga garbiduub markii loo qabto yacni waxna uu sameyn karin wuu ciiloonayaa ma fahmino taas waa taas xaabay ninkaana horta hamigiisa ugu weyn waxaa waaye dhallinyarta soomaaliyeed inuu kala dabay rabaa tusaale ahaan haddaan yani nii sheego aniga deeqda rajo ahaan cadnaan ahaan deeqda rajo ninkii youtubekeyga hoos ilaa iyo hadda meesha aan taaganahay waa ninka yani aan abaalka ugu hayo walaalkay qaadigaa halkan aan ka salaamayo abaalkaasiyta waa ninka halkan isoo gaarsiiyey tusaale ahaan haddaad tusaale kale naisoo qaada deeqda rajo iyo maxaa la dhahay sharma boy soomaalima ba isku barteen qabiil ma isku baranin waxaan halkan ugu mahadcelinaya soomaaliweyn inta fahantay ninkaasiitu barnaamijka uu wato maalba meesha markii laga celiyo dhinaca markii laga celiyo dhinaca kale uu aadaa maalba qabiil ayuu ammaanayaa qabiilada ayuu madax isku gelinaa meel markii lagu fahmo meel kale ayuu aadayaa waxaa kaloo halkan mahad ballaaran aan u dirayaa walaalkii sharma boy brother waa guulaystay ayaan ku leeyahay soomaalida dhanna garabkaaga ay taagan yihiin haddii aan dartaad aan dhaawacii soo gaarayana raalli aan ka ahay jirwaxaa soomaali waxay ku mamaada jir la dila jir layka soo haro dartaada waa u dhiman karaa baraada guulaysay aan ku leeyahay teeda kale soomaaliya ninkan aniga maalintan arkaya ilaa maanta social media aan ka daawanaya wallaahi wax fikrad yar ama aan ka faa'iido maysan igu soo dhicin waayo maalintan arkaya ilaa maanta qabiil unbuu ka sheekeynaya qabiil unbuu yani iyo qurun unbuu daba taagan yahay blow asaan sameeyey qabiilkaas asaan sameeyey intay ka dhacda unbuu ku haaya wax wanaagsan ilaa hadda social mediagiisa aan ka hayno malahan oo wanaagsan unugu soo gudbiyey wallaahi aadan ugu xumahay darad waa arkaysiin walaashay intaan ka salaamayn naim joker ayuu ku dhignaa naim joker adina kugu hambalyeynaya sida wanaagsan aad ninkan iskaga dhacisa oo meel iskaga marisa kugu hambalyeynayaa soomaali maxamed idinkana waxaan leeyahay indhihiina mar walba ha furnaadaan yacni qofka aad taageeraysaan iyo qofka yacni aad yacni idinka aa wadatiin kala gartad qabyaalad ayaa qof lagu taageerin soomaalinimo baana deeqdo waad aragteen ninkan wuxuu sameeyey iyo wuxuu galay iyo wuxuu falay waa aragteen labada dhinacbu marka aniga cadnaan ahaan waxaan iga codsanayaa in laisku duubnaado soomaalinimo baana deeqdo aniga maantana haddii ay wax isoo gaaraan qof kale kama dambeeyo ninka odagaa ka dambeeyo odabaalkaniitaa ka dambeeyo haddii wax isoo gaaraanne dad baan ka dhashay dabadbeo dad bay u taalaa uma maleynayay sidaan magaalada nairobi aan u joogo aan ugu raaxaysanayne waan ugu raaxaysan doonaa firigan waan ahay qof aan ka cabsanayo oo ilaahay abuurtana ma lahan kalsoonidaas waan isku qabay weligiina waan isku qabi doonaa haddii aniga wax inkiisa ee noqoto in wax laga gaarsiiyo soomaali maxamed oo taala qabiil yaa laygu helin cadnaan intaas leedahay yacni u heli oo
يعني قفك وح جالسين هذيك سكدر على هذا التاسو وقال دمت هاي أنا قم بسوي في ديسم دون قصة هذا دون برنامج كاسيتو وحان ردينا يا إنه وحبي يقبل دون هذا الله يدمو شد الصوم على أذني سلام يا دلنتنا على تاجيرو دلنتوا مركز ما أنت تاجي ما أنت مركز غاز لينكم بروح نقوم هاي لينكم بنا دعوتين لينك هذا سوى نكسين يعني هذا الجو تاجيرتين نجار مرنا وتكسينا قفنا إحنا كم خاضايو أدب لي سلام يا مرور بعديك بقى جوكتين وحن اللي هي جوليستا هل سكو حرناه وحقل هالكان أن أومد إلنا يا ولا الكي قالي إن شوك بابا أذكرنا محن كلية ولا الكي إلهي أكو عافيو إن حنوك سوكرني إلهي دافع كاجدو وأن أومد إلنا يا فرن تقرحو بدن أهودي إيسو مرسي إن محل ده هاي سلالس بدن ويجرا تحدرنا اللي هي أصحاب تنتقل إنك أنا وما سنتين سيد قروحه بدنكم متياشة إيو يعني إذا جلسوا حرتين خاصة فاميلي إيو البلدين كان الرال نقدني اللي هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلبي تقلبي سومالي ميلو البيجوكتنا هانولاتو دالنتا وارمركا مانتا تاسا يقصوك بكبينة